marka hore waxaan salaamayaa dhamaan qaybta 72aad sida sharafta leey soo dhaweysay noo soo dhaweysay aan dhaho waa umahad celinaya waxa kale oo umahad celinaya ciidamada heel walaal ee ayagana soo dhaweynta qayb libaax kulaha oo la soo dhaweeyay maamulka iyo ciidamada kale ee degmadana waa umahad celinaya ayagana waa soo dhaweeyeen mahad celintaa kadib buulo barde anoo abaan duulo guuta ay ugu dambeysay halkan meeshaan lafteeda aan dhimid dhowr casho aan joogay sanadihii ma aqaano 2016 ma ahayd ma aqaan meelahaas ay ahayd waa magaaladaydii uguma cusbo haddana taytalka aan ku imid waa abaan duulo ama tali xigeen qayb in waxaan kormeer ku ahaa ama aan ku socday in caafimaadkiina iyo badqabkiina aan marka hore ma aragta aan ogaado marka xigtana diyaar garow in aan sameyno si loo dhaqaaqo ama cadowga laskiiga fogeeyo ama loo baabi'iyo baan dhaho maxaa yeelay qaybta meelo badanoo dagaalo ugu furan yihiin waa la socotiin hadda si soonaha beledweyne u dhexaysa matabaan oo kale dhowr dagaalaa ka dhacay haddana waa lagu sii socdaa cudurkii galbeed laga sheego gundahaada ka dayaliri soomaalidaasaa ku maamaahdo wixii ka dhacay beledweyne buulo barde iyo jalalaqsi iyo jowharna waa ka dhacayeen marka diyaar garowgaas in la sameeyo la diyaar garoobana maxaa ku raadayta waa ku talgalkeenna ama socodkeennu ahaa si khaas ahaanna ugu sii tashan doonaa insha allah annagoo intaan ka yar waad mahadsan tihiin xamar askari iska socdo qorigiisa wato amar waxaa ka baxay ah in la qabto qorigana laga qaado sigar xabsiga la dhigo askari iska socdo iska lugeyna oo hadafkiisa uun meel uu saaran yahay loogeen waa la diiday xamar waa laga joojiyey halkan lafteeda qofka laga fasaxayo ee diyaaradda raacayo ee qoriga qaadanayo iyo tuutaha laga joojiyey qofkii la fasaxayo horta fasax hortaa la joojiyey sidiisaba wax badanaa jiro gurmadiya laskiiga baahanaya wax badanaa meesha maxaa ku raad nagu soo foodle ha la joojiyey haddii laga maarmi waayo ha la joojiyey haddana tuuto iyo qori in askariga buulburta uu kala tooga xamarna uu la galo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed